soo dhaweynaynaa muhiimadda ay tahay gabadheenna qaaliga ah, gabadheenna quruxda badan, gabadheenna caqliga badan, gabadheenna 54 dowladeed ee dowladaha afrikaanka koobka horyaalka quruxda u qaatay. Soo dhaweyska gabadheenna Cadar Yuusuf Ibraahin oo noqotay gabadha ugu quruxda badan, ugu maamuuska badan, ugu edabta badan gabdhaha Afrika, kuna guuleysatay tartan caalamiya. Ma aha tartan annaga sameynay, waa tartan ay sameeyaan Afrika oo dhan. Hadduu malaayiin adduunka ah ay u sacabatumaan, qiimo uguma fadhido. Laakiin marka dadka isaga uu ka dhashay ay ku farxaan guushiisa, soo dhaweeyaan, maaragtay ku hambalyeeyaan, waxay u samaynaysaa qiimo gaara, waxay u samaynaysaa dhadhan gaara, waxay u samaynaysaa iftiin iyo rajo wacan oo gaar ah. Waxaan ognahay Cadar waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaskii gabadhnimada Soomaaliyeed dhaliyey oo calanka keenay oo u geeriyooday. Cadar waddanku ku soo dhawow, waad arkaysaa dhalinyaradii, waa u jeedaa folklor dansiga Soomaaliya, hidaha iyo dhaqanka waad u jeedaa, madaxdaadina waad arkaysaa, madaxweynahaaga waad arkaysaa, ra-iisul wasaarahaaga waad arkaysaa, waddankaagana xamarna si fiican waad ugu wareegaysaa adigoo ma ka tagaay dhahaysid waxaan ka baqaa inaad tiraahid ma ka tagaay xamar inaad tiraahid aan ka baqaa. Hooyo walba waxay jeceshahay gabadheed inay heer gaarto, gabar walbana waxay jeceshahay inay hooyadeed meel ka soo bixiso. Marka waalidiinta masajkaygan waalidiinta u socdaa, hooyo walbo cunugaaga ku kalsoono, cunugaaga dhiirigeli. Anigaan maanta ay jeediin waxa ugu horreey maanta kan aan sameeyey maaha boqol wax kala soo sameeyey oonan hore u soo bixin, laakiin mar walba waxaa garab ka haystay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay la dhashay. Mar walbo isku day adigana gabar ama wiil, isku day inaa waalidiintaada ama walaalahaaga qofka ugu horay mar walba aala dhashay.